weerarka la sheegay in raggan ay ku soo qaadeen shirkadaasi ayaa saameysay 740 milyan oo qof oo ku kala dhashay dalalka Kanada, Ingiriiska iyo Maraykanka sannadkii 2017-kii. Xilligaasi oo burcadan ay jabsatay xog xasaasi ah oo ka mid yihiin magacyo iyo ciwaano ay dad leeyihiin xeerliyaha guud ee Maraykanka, General William Barr ayaa weerarkii la sheegay in raggaasi ay ku qaadeen shirkadda ku tilmaamay kii ugu weynaa ee taariikhda laga geysto internetka. Sida ku xusan waraaqaha dacwadda loo gudbiyey maxkamadda, afarta sarkaal ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Shiinaha, gaar ahaan qaybta cilmi baarista. Xeer ilaalinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in raggani 7 ku guda jireen hannaanka ay ku shaqeyso shirkadda, iyadoona u dhacday badqabka shirkadda iyo xogta khaaska ah ee shakhsiyaad. Waxa kale oo la sheegay in askarta ka tirsan militariga Shiinaha ay qaadeen hab ganacsi khaaska ah ee shirkadda, halka ay ku sii yihiin raggan ayaan la ogeyn. Waxayna u badan tahay in aan la soo taagin doonin maxkamadda, maadaama tahay in la helo oo ay yihiin askar ka tirsan Shiinaha. Agaasimo ku-xigeenka FBI-da Maraykanka David Bogin ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn inay gacanta ku dhigaan askartaasi oo maxkamadda Maraykan ah la soo taago.